أنت صار هذا كوب لعبة رمحانته حلاي رهضة من الكدش يسلم عليه هوستي سالر ريا غير صار وضد إن فر بدن وحتبني إن فر بدن وحتبني إن بدن وحتبني وحي يدوني وعي لبغر أرين بغير صار ويتو جمان أران كرا كو وأرين تسامي قف سلعان توسو مالي لان يا أرين تلا بعضه أه أبني لان عيدا كي أقول بدن سو مالي لان بسول شوقي هذا الواجب بريء وحلاقة عبني يقف بالدليل لما قرنا يقف بالدليل لما قرنا وين فهمي كرنا وين دريمي كرنا أرنتي أي غير صلك عراضي من كرنتي ودم بيسد لك هذا راوي وحي هوش ما أنت هل كان مريس عيد كني وح كل عيادر كيسان قبل أبنتا دم ريع عرور لقى حسيته مركب وح ويا أنا حلك مركب وح وياه ما قر ما ملاين يهرت ما أنت وح ما أنت هور لجرن لجرن كريو فضايا لهيل كري ما أنت اللي هليو إنه dowris deetankii waxaan la dagaalanay dawladdii siyaad baray oo hay'ahaan iyo deegaanahan ay ka soo wada jeedaan dad beeshan maanta wax tabanaysa haddana gobnimadooda waxay iyagu inala dhiseen dawlad oo waxba inala doonayn waxba inala yeesheen oo waxay dhahayaan wax Soomaaliland la yiraahdo idin la doonayna idin la rabna idin la dhisanayna wixii markii markaa iyagu maadaama ay maanta waxaan caalamkeena aqoonsi ku doonayna wax ku doonayna tahay ay tahay marka laga imaado beesha dhexe beelaha darafyada hadii iyaga samayqaybsigi aan number 1 laga dhigin ee siyaasada lagu sheegay gabigeeduba wada isku hayn way magarnaysay in nin wala sasabta nin wala la dagaalama nin wala magarnaysay liska laaluusha marka hadaan qofku anba dawladdu aanay marka isku hayn aanay yeelanina dadkii aan isku soo dhaweeyne dadku way kala fidhinayaan marka waxaan oran lahaa in ta arintaas oo waxaan oran lahaa maanta soo luguma keenin karo xabad iyo xog midna luguma keenin karo inantaas wax ka dhawaajisay tiri in dadku waxbay tahay dadku waxaan aaminsanahay dadku horta wax way taban karaan oo qofku waxu taban kara ama shakhsi ahaado ama shacab ahaado haday reer sool wax tabanayeen hadii ay iyagu waxay ka xumaayeen oo markaa jirtay ama saami qayb shan noqotay ama wax kala noqotay ay jirtay qofku waxu ka caban kara laakiin anigu waxaan u arkaa reer sool iyaga dhexdooda dad dana gaara leh ayaa horti markii ugu horeysay dagaalkan iyo qalaabkan u bilaabay waa qodobka koowaad qodobka labaad wuxuu weeyaan reer sool oo dhan qofkii og iyo qofkaan ogeynba waxa weeyaan qodobku ugu weyn ee ka dagaalamayeen ma aha hebel baa la dilay ma aha haldoorkayga la leenaya ma aha waxa seen doonayna laakiin sababtu waxa weeyaan ugu weyn ee ka dagaalamayeen reer suul anigu aan aaminsanahay shakhsiyan inay tahay shalay toole waxa diideen inuu siyaad barreeydan maamulo aniguna ma doonayna maanta inuu maamulayn musabbi Soomaaliland maanta waxa weeyaan xal nabada halka nabadu weeyaan waxa weeyay hadii magaciida la galiyo qof dulmahaanta oo halka degani kama tafeer qayo kama nabaxayo ilaa inta uu aaminsan yahay in dadkiisa ay Soomaaliland lays maanta dadku dhamaan may hadon dagaal ku qaadnay xuduuda la gaar oo la dhameystiro cidda la maamula maaha ciidanka waa shacabka la maamulo ee dawladda la dhisanayo ee shaqeynaya ee ku taageeri maanta ciidamadani waxa qabanaya shacab shacabka hadii ay ku taageeri waayaan waxa la wax halka ku dhaafaya horta ma jiro marka xalku waa ugu dhow waxa weeyaan horta in la wada hadlo nabad lagu tago in alle inta la isku dayi karo in la soo gaabin karo hawshaas in la soo gaabiyo laakiin xalka ugu horeeya kobaad dagaalku inuu noqdo ka ugu dambeeya ilaa inta qof dhamaantii nool yahayna dagaal laga adkaan maayo oo tiyan.